waa dhacdo murug leh isla markaasna magaalada Baydhabo ugu ku ah labadan aruur ayaa la waayay shalay 8 saac sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada waxaana arrintan aad ugu xumaaday guud ahaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo guriga tacsiida ayaa ahaa mid dadka ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen isla markaasna ay la wadaageen dareenkoodii iyo sida ay ugu xun yihiin ehelada caruurtani assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu khiyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada halkani hadda waxaa noogu deersan aanaan doonaynaa maanta in aan ka hadalno arrin argagaxle oo kasoo kordhay maaha maamulka koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo magaalada Baydhabo ayaa saaka waxaa ka dhacay ama lagu arkay arrin dadka deegaanka iyo soomaalida inta badanba mataqaana kastoo ay joogaan ay aada mataqaana ay ola yaabeen arrinkaasi oo ah laba caruur ah oo isla dhashay uuna dhalay xildhibaan hore ayaa mataqaana waxaa la waayay shalay gelinkii dambe raadin dheer kadib saaka ayaa mataqaana waxaa la helay iyaga oo mataqaana ay dhinteen oo la dilay ayna ka muuqdaan nabaro in mataqaana caruurtaasi la dilay kadibna mataqaana waxaa baaritaan mataqaana markiiba bilaabay ciidanka booliska oo ilaahay hadda mataqaana arrinta ay ahayd ku daba joogo waana la warsugaya aabaha dhalay labada caruurta ah oo xaqiiqdii markii aad aragto dhacdadan iyada ah argagaxle markii aad daawato ama mataqaana laga sheekeeyo mataqaana wax saameyn aada u weyn nafsiyan kugu yeelanayso ayaa mataqaana waxaa weeye nin aada iimaan u leh iimaan u weyn ka muuqdo isaga oo mataqaana ka hadlayay caruurta iyo sida ay ahaayeen iyo iimaanka ilaahay siiyey ilaahay mataqaana qalbigaha u wanaajiyo samar iimaan allaha ka siiyo ayaa mataqaana waxa uu yiri sida tan إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار جيك مي انتن روغن جيري دي او نحذين تلاهاي تي يظلمي لكسوبي عيالكي يريراي عبد المنعم أويس يو آمين أويس او أنا أوشو هاي ويمو جانا إني إلهي ولي قدري رالك أنا ميوالي إلهي سؤومي سون والنقصدي qaabku suka naxsada uu sumnay kala talada qaabki in la ka naxsada leenka tala gali geeliyo la abuurayo sadahayti meelana qadaa wa qadar wal ilahi hukumi qadariyo onon meelana radina billahi rabban wa bil islam diinan islaanama iyo ilahi rabbana ma karala nagni muslimun hoben wala on rumaysan may kumide wa bil iimani wa bil qadri khayrihi wa sharrihi min allahi ta'ala dhanka kale isaguna waxaa sidaas si lambid ah arrintan mataqaana ka tacsiyeeyey dhammaan xukuumadda koonfur galbeed mid ka tirsan wasiirada xukuumadda oo ku hadlaya afka xukuumadda ayaa isaga mataqaana waxa uu sheegay in arrintani mataqaana ay daba joogaan meelna mataqaana ay uga soo wada noqon doonaan si fiicanna mataqaana baaritaan xeel dheer mataqaana in lagu sameyn doono lana ogaan doono waxaan ka mid ahaa mataqaanay wasiirka hadaladiisa galanku xaq daran ka dilli magaalada Baydhabo waan may leeyahay uu saarnaa inteegana runtii inuu la qaybsana xanuunkii murugada xilliban shaqaweys oo runtii garantay midig teegan runtii xillibaanka way baban ku tacsiyaane anuu ku dhawaa afka dhamaan xukuumadda koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan afka madweyne Cabdi Axiis Xasan Madlafta gareen geerida xanuunka badan oo may la raayay usaada ee ka kooyti ku badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadoon dhacdo way baabnay noqotay runtii ADA naxdin badan leh waa dhacdo ugu beer runtii oo magaalada Baydhabo ka cusub lama cunug saxiira ee runtii in may la raayay usaada dhow ya magaalada Baydhabo ku dhiyeen runtii kan xukuumad ahaan walwiin ku qobanay tagna tacsiida ku dib ku reed way baab rajeeyaan inuu dib naska noqdo doogna
oo noo ma daasmay la raayo sada dhamaan la ma amniga la kulmo doona insha Allah dhacdadoona runtii si sax ah runtii aan oo macluumaad sax ah lagu helo runtii in baaris uu soo bii doono in intaasi hadii ma taqanay aan uga soo laabano in hadalka wasiirka iyo aabaha dhalay oo xaqiiqdi dareem karto in ma taqanay ay ka muuqato iimaan aad u weyn ilaahay u siyaadiyo wa dareemi kartaa aabo dhalay caruur hal cunug hadii ma taqanay wax si ka noqdo yaad garan kartaa sida ma taqanay qofka uu noqonayo laba caruur oo isku xigto oo u dhalay ma taqanay in hal mar ma taqanay uu waayo waxay ka mid tahay musiibada mar waliba ka dhacda muxuu ahaa dalkeena reer dhamma ma taqanaya hal mar ma taqanaya la weynaya kulli wax qoran ilaahay qoray weeye laakiin taasi waxay ma taqanaa ku tusinaysaa weliba amniga ilaahay hadda ma taqanaa in uusan si wanaagsanayn oo aan aad liskugu hadlayn karin kulli dadka deegaankana iyaga laftooda ma taqanaa way ka qayb qaadanayaan in arrinta iyada ah ninkaas ama qofka dhibaatada intaas la eg sameeyey in ma taqanaa lasoo qabto aana garab ma taqanay aan loo noqonin oo ma taqanay qabiil iyo baaki min aan ugu xeyn waa ilmo yar yar oo wax ay gaabsadeen inaba ha yaraatee ma taqanay aysan jirin balse ubad ma taqanay carduun hadda soo kacayay wax dembi ma taqanay aan gelin wax ay dilin aan lahayn in ma taqanay dhibaatadaasi loo geysto wax ma taqanay aad u xun weeye dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan way ka tacsiinayaan familki iyo qaraabadii ay ka baxeen caruurtaasi ilaahay ma taqanay samir iyo iimaan ma taqanay ha ka siiyo dhacdadani ayaa ah mid ugub ah oo weli hadda ka hor kama dhicin magaalada Baydhabo arrin noocan oo kale ah marka arrin hadda kor cusub weeye marka waayeen dambe waxaan ogeyn geyiga soomaaliyeed in waxyaaba aada u fara badani oo la yaab leh in ma taqanay ay ka dhacayeen marka markasta waxaan ugu baaqinaa xukuumadda iyo maamulada meesha ka jiro in amniga si guud mataqanaa markasta looga warqabo oo siyaasadda lagu mashquulay keliya yaan wax kasta aan lagu soo koobin balse amnigii iyo dadkii mataqanaa mas-uulka laga ahaa iyaga laftooda in laga warqabo yaa mataqanaya aad u fiican mar waliba waxaan rajaynaynaa in arrinta iyada ah wax badan laga qaban doono dambiyaha dambiga geystayna isaga mataqanaa in gacanta lagu soo dhigi doono haddii eeba idmo cadaaladna mataqanaa uu la kulmi doono oo mataqanaa cadaalada la marsiin doono dee cadaaladda u maraya kulli waa la garanaya qof iyo qof dilo waa in mataqanaa loo dilo haddii mataqanaa gacanta lagu soo dhigo kulli qof dembi sameeyey weeye waxaa rajaynaynaa in ilaahay mataqanaa ka jasaaiyo oo gacanta lagu soo dhigo xaqi uu lahaa mataqanaa la marsiiyo intaasi baan mataqanay kusoo koobayaa daawadayaal arrintan iyada maanta ka soo cusboonaatay magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeenno waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadiino.